السلام عليكم واني السلام مدمنتين رير تيك توك انو حرب انا كهلو موضوع اول بدن بري متقان انا ادلي وكرب هشوي حب او بدن اتي سناب شات كا ان ما لنت او مدحبين هلا دورتي ما حجرت فيديو انا اتاس كسو دو انا حرب اسكي هاد لاي صحواي ee ruudax ma saday gabadtay waxa rabna waskaga hadlo waxa rabna waska sheegay aadan ugu qaldanahay midas maan ka fiirsanin ee asxaabtiidu xarbeenaani dhaho iga raali noqdo xalayna sidoo kale live aan ku jira ka hadla ka dhahay raali noqdo maadaama taas ay ku filay mid kale ay soo duubay ee Soomaali horta ee waska hadla sax waay waxa rab waska sheegay xamaasada naga keentay ee iga ma ahan wax ma hayst mudqaana qof taagis iga ma ahan madama qalbiyadiina ay ilaalin waayay oo mudqaana wax rab iska dhahay xarab hadina raali gelin inay siiyo igaraal noqdo boqolkiiba boqol qof qaldimeen ma jiro waa maya arab ee ilkay ka isku dhaway isgaarayaan marka suuriyani dhahaya aab farmaajo sidoo kale inta wa jeclahay ee mudqaana afar sano kadib insha Allah uu soo laaban doonaa ee asxaabteeda idinkana igaraal noqdo boqolkiiba boqol dadka iyo wax maaday ni jeclaan waan cafiye idinkana gabadhiina oo qaldanta ahay iskaga cafiya marka saaxiibti Soomaali waan jeclaan dhamaantiin bye bye assalamu alaykum waan salaam dhamaantiin reer tiktok ee nu xarba ina ka hadlo mowduuc oo labadan bir mid qaanan aad liyo kirb hashooyo haba oo badan atay snapchat ka maalinta oo madaxweynaha la doortay waxa jirta video ana aad taas ka soo duwana waxa rab iskaga hadlaa saxwaay ee ruudax ma saday gabadtay waxa rabna waskaga hadlo waxa rabna waska sheegay aadan ugu qaldanahay midas maan ka fiirsanin ee asxaabtiidu xarbeenaani dhaho iga raali noqdo xalayna sidoo kale live aan ku jira ka hadla ka dhahay raali noqdo maadaama taas ay ku filay mid kale ay soo duubay ee Soomaali horta ee waska hadla sax waay waxa rab waska sheegay xamaasada naga keentay ee iga ma ahan wax ma hayst mudqaana qof taagis iga ma ahan madama qalbiyadiina ay ilaalin waayay oo mudqaana wax rab iska dhahay xarab hadina raali gelin inay siiyo iga raal noqdo boqolkiiba boqol qof qaldimeen ma jiro waa maya arab ee ilkay ka isku dhaway isgaarayaan marka suuriyani dhahaya aab farmaajo sidoo kale inta wa jeclahay ee mudqaana afar sano kadib insha Allah uu soo laaban doonaa ee asxaabteeda idinkana iga raal noqdo boqolkiiba boqol dadka iyo wax maaday ni jeclaan waan cafiye idinkana gabadhiina oo qaldanta ahay iskaga cafiya marka saaxiibti Soomaali waan jeclaan dhamaantiin bye bye